برنامج اسكا وحوق ابسا هيا لقبل ابي مجالا برعو كاسي او اي سمينيان تلدى دمل وكشا قيسا ارما هرمانيتا بلشدا وريا هيجا شيبا عمر اسمانا يا فافاينت وركاسي برعون وكاسودراي تلدى دمل او اي كوميدوبين او رضا هاوينكا ايا ساكاسي اسكا وحوق ابسا كوبيل ابي مشروع اي كوبينين ودوين او هري جرانوا غوبينا قشين بوحداثير دبركا دمبا اي حرادة عيدان كاميلاتريغا حد دبا دلدا دمال ايا مشاريع سي اسكا وحوق ابسا كفولي سن مغالا داني برعو يدو عاوسا دادك تباليسا هولا هدن تقولنا ايادو قعان تدا كو قبطا منجر تعيد كا عاوسا قباشا دا هولا هاني وانا كوان حبناها دلدا دمال او كوار بحين ايا مشروع عاني اي مانتا بلابين انقو دلدا دمال اي كدسان حافظ دا عقيبة وحانو مانتا هولا كياجي عقيبة مانتا وحانو كبلا من هولا كياجي حرادة كوفيات عسكاستا قيبتي تمبئي دحدا يوم حنشيغاي يا نكبي لوني هدا نكبي لوني وحنقراعنا قرنواجي انا اول بقراع شرني انا وحقبت كيغا نكبي لوني لابد اكون سيدي من لابد اكون سقال يا طبعا كبشي سيدات يا الا يا حلقا ونوضنا ونكشغاي نو وحيالا بدن شارقة حنشيغاي دا الهي سبحانه وقادر الهي لو قدوا انا هوانا وانا نعدنا بكهلين تاكلو iyo maxan sheegayga aan qabad waxaan kasho u taaganahay habeen iyo maalin aanu nahay dalada damal ila taariikhda aan sheegay inaanu danta xaafada iyo danta dadweyne iyo danta tog dheer oo dhan inaanu midayno oo aanu ka shaqeyno wadooyinka maxan sheegayay dhalinyarada wacdigelintooda curyaamada agoomaha maxan sheegayay dadka caamiyada ee jilicsan maxan sheegayay imikana waxaanu hawsheedii ku soo aanu wadnaa maanta aynoo bilaabantay awna dadka danyarta annagoo wax horabana laga duubay oo aanu caawinay intaas oo danyara oonu siinay raashin intaasoo sanana waanu soo shaqaynaynay imika waxaanu qabanay inaanu garawaagi gurno nadaafadda bilicda wadooyinka waxaanu qabanaa wax kasta oo danta guud ah wax walba waanu qabanaa haddaanu nahay dalada damal welina waanu shaqaynaynaa annagoo oo aan taakulo iyo wax qabatoon aanan helin dalada damal waxyaalo badan bay soo qabatay way caawisay masaakiinta curyaamiinta iminkana way caawinaysaa haddii ilaahay nafta noo daayo waxaananu soo dhawaynaynaa madaxdayada waxaanu soo dhawaynaynaa ciidanka iyaga qaranka waanu soo dhawaynaynaa ka gobolka waanu soo dhawaynaynaa ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha dalada damal marwo faadumo maxamed kaarshe iyadoo dowladda ka codsatay in ay gacan qabato daladani isla markaana ay ka qayb qaadato mashruucan ay maanta bilaabeen waxaan halkan aanu ku tumannahay maanta aanu ku shaqaynaynaa dalada la yidhaaho damal oo ka tirsan waaxda sheekh bashiir gaar ahaan xaafadaha xerada gaaska caqiibo xeragaas marka waxa weeye waxaanu ka howlgalay oo aanu qabanaa garanwaayada ayaanu haddeer gacanta saaray garanwaagaasoo keenay aafo ku keenay dadka maxay tahay dhallinyaradii waayeelkii dhulalkii wadooyinka ahaa ee la marayay oo uu xidhay dhufays uu noqday oo ay gashay tuugtii maxay haytay garawaagaasoo aafo badan keenay ayaanu ka howlgalay haddaan nahay annaga iyo qaranka xeragaasta ciidanka qaranka xeragaasta ciidankaas oo nala saaray awoodda noona tilmaamay goobaha aanu ka shaqaynayno maxay haytay xerada hareeraheeda nagana la qayb qaatay saaka oo nala shaqeeyey si kheyr lixadana noola shaqeeyey aana ka arki doontaan tv-ga dowladda ka codsanaynaa inay halkaa si ay cagafna noogu caawiyaan si garawaaga iyo loo jaro biyaha jabinta biyaha kusoo baxay xeryaha kusoo noqdayna looga jabiyo ee dixda gudaheeda ayaanu doonnaa xerada kusoo jabay marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay hoos u eegto xerada milatariga dabadeeda guryaha dumay ee xerada milatariga dabadeeda inay eegaan annaguse waxaanu howlgal ka nahay maanta oo ku jira bisha 23-keeda waxaanu halkan kaga howlgalay shaqadii maxay aytay garanwaaga ee aafada annaga aanu tusaale ahaan ku qaadanay dalada damal oo noo muuqatay inaanu fulino maanta dalada dowladdana aanu ugu dhigno aanu u siino baraarujin weyn si ay noogala qayb qaataan shaybe cumar cismaan warbaahinta s b c magaalada burco